قف كستو وحبرشة وباهدا قف كستو شهادة وباهدا قف كستو إقسام كيسا وحوغا باهدا هدي ومقدشي مادو وحبا فدراليسم كي أينو قادنين واحد نودا إن سيار أينو مارت شروعدن أينو ماشو قصار مدى مارت مسيريغا قديغا قايب هلاغا سيو أو هار نقدان قديغا أما مسيريا سو ساري كروان سياسة دا كوميلم تامركا كي مادو شرعيغان كنتون يساقالك قدبا guud ahaan wax meesha ka saaraya wixii sa ka horeeyo dhan tusaale anuu Soomaaliland ka soo jeeda gudiyo tacliin sara ka jiray maal badan galay shaqo badan qabtay oo aynu ka arki karno shaqreeqday qabteen mareegaha ay ku leeyeen internetka hadaynu hadda Google gareyno waxaan arkin karnaa in gudidaas ahaan gud meel iska fadhiye shaqo gudi qabtay ay yihiin Puntland sidoo kale iyadana waa rajayn in gudi tacliin sara iyadu nasaas kale ugu jirto guud ahaan sharciyada wuxuu ka soo qaadaya gudiyada waxaan jirin oo maartay shaqadoodii hadda maartay ever laga soo bilaabayo marka waxaan oran lahaa ha lagu dul shaqeeyo wixii hore jiray shaqada qayb ha laga siiyo maamul goboleedyada shaqada qayb ha laga siiyo maartay deegaamada oo maartay inaa noqonin u noqonin maartay hay'ad central oo aan maartay federal ahayn tacliintu waxyaabaha ugu maartay muhiimsan in la federaleeyo ayay tahay ما هقف كسته أو وحبرشوا ما أرتي شهادة تستيقنية إنه مقدشي مادو ما أها إنه أرضي ما أرتي قبل هذا وجو كونه يا ودك كن ولي وحبرش شديس يكر مير كيد يو كورين تيد إنه كحنا تو ما أرتي سنترالك أو مقدشة مركا وحكوت هلا إن ما أرتي هوس دادتشين لسمايو ما أرتي وحبرش هذا كارهان تعليم تسرع أو أن لغو سو كوين مقدشة وحن يدنا إنت هكوت دارلا مالنتي هرانا واندي xarunta gudiga waxa lagu soo koobay inay noqoto caasimadda Muqdisho Muqdisho wasaaradda waxbarashada degan caasimadda dalka waa Muqdisho taa waa slogan-nahay Muqdisho wasaaradda waxbarashada degan xafiiska intixaamaadka degan gudidiina inday ahdi ay dagto minaheedu markii 1980s-kii waxba nidaamkii waxbarashada jiray iyo ka hadda ee federaalka jiray waxba ma ku kala duwanaa qof kasto waxbarasho u baahda qof kasto shahaado u baahda qof kasto examkiisa wax uga baahda hadii uu Muqdisho yimaado waxba federalism-kii aynu qaadanay waxaad moodaa in si yar aynu maartay shuruucdan aynu meesha uga saarin marka waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunta gudida meel aan ahayn caasimadda si dalku u wada dhismo si ummadu ay iskugu socoto ka garowba ka yimaada uu tagi kara Baydhabo ka Baydhabo ka yimaada uu tagi kara Kismaayo isagoo aan Muqdisho u baahan in hay'adaha madaxa bannaan shuruucda aynu sameynay dhisayaan inta badan inaynu gobolada dalka u qaybino dalalka federaalka dhana hay'aduhu iyo maaragtay institutionada dawladdu waa loo qaybiyaa si dalku isu soo gaaro dadkuna maaragtay isku milmaan isku dhex socdaan laakiin wax kasto xafiis kasto la dhisay hadii aan Muqdisho ku soo koobno madax ka nool buu dalku noqonayaa marka waxaan ku celin lahaa yarad in mar labaad aan ku celin lahaa xarunta in laga dhigo maaragtay meel aan ahayn Muqdisho waliba kanun ma aha hay'ad kasto madax bannaan inuu dhiseyno inaynu gobolada u qaybino si dalku isu soo gaaro u wada dhismo marka miisaaniyadda loo yimaado gudida gudida miisaaniyaddeeda waxaa lagu sheegay inay ka imanayso miisaaniyadda dawladda iyo tabarucaad iyo deeqi ay maaratay dakhligii kale si sharci ah soo gala dalka waa ognahay kooxa intay ma riifadhisato oran karta maaratay gudida ka tirsan aynu waxbarashada sare tacliinta aynu ku soo rogno fi shaqadoodii ba conflict of interest ayaa maaragtay ku imanaysa markaas si aan conflict of interest ka meesha aynu uga saarno aynu ku soo koobno maaragtay miisaaniyadda dawladda iyo wixii tabarucaad ay hesho marka sharciga maaragtay jihadan kale u baneynaya ah maaragtay dakhligiisi maaragtay sharciga ku yimaada aynu ka soo oodno si ayna tomorrow u oran maxay heeday in aynu fi ugu soo rogno jaamacadaha aynu adeegno hadii fi meesha yimaado maaragtay tayadiiba compromise ba imanaya waxa laga yaabaa inay gudigu ay ka fiiriyaan xagga dhaqaalaha ay sidaadaan markastay jaamacadu idin bataan markastay jaamacadaha maaragtay waxaan sameeyaan dakhli ka sameeya marka aynu meesha dakhliga ka saarno ha noqdaan sida wasaaradda waxbarashadu ay miisaaniyadda dawladda ugu tiirsan tahay hay'ad ku tiirsan miisaaniyadda dawladda wixii tabarucaad ay cid kale ka hesho maaragtay waxbarashadeena caawinaysana aynu soo dhaweyno waxaan ugu dambeysiin lahaa ku darsan lahaa guddigan halka uu ka imanayo noocda
مامو غوغلتا كيكويا لانو او ماركي كي مانايا مهايدا هاو برشيدا هاد تيرا كيكويا لانايا مسيفل سوسيتي كيكويا لانايا كودي سيدا لوكا يبنى يو انو عدينو او شاركا انو كوى عدينو وما هاد سنتي انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سويا هاي 14 ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان رسيفر اي كجران انكبادان افر كون او كنال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاجه